mas-uuliyiinta dalka ruushka ayaa ka cadhooday xalay isusoo dhowaanshaha waddamada reer galbeedka iyo dalka armeniya oo xidhiidh adagi uu ka dhexeeyey dalka ruushka tan iyo markii ay colaad soo kala dhex gashay labada waddan ee jaarka ah ee armeniya iyo azerbaijan oo ku muransan gobolka nagorno karabakh ee ku yaalla xuduudda u dhexeeya labada waddan. Labada waddan ee armeniya iyo azerbaijan ayaa kala taageersanaa turkiga iyo ruushka, kuwaasi oo la sheegay in ay ku fashilmeen labadooda waddan in ay ka madhadhaliyaan taageerada ay kala siinayaan labada waddan ee jaarka ah ee colaaddu ay ka dhexayso ee armeniya iyo azerbaijan. Waxa uu madaxweynaha armeniya Aliyev uu go'aansaday in uu ka xiriir furtay dalka ruushka oo uu iskaashi ka dhexeeyey labada waddan kadib markii ay oofin waayeen madaxweynaha dalka ruushka Putin ballanqaadkiisii ku wajahnaa gobolka lagu muransan yahay ee Nagorno Karabakh iyo xaluheridiisa, waxaana taasi ay keentay in uu u janjeersado madaxweynaha Armeniya Aliyev dhinaca reer galbeedka, waxaana booqashadiisii ugu horreysay uu ku tegay xalay dalka Faransiiska, halkaasi oo kula kulmay dhigiisa Faransiiska Macron, islamarkaasina ay ka wada hadleen heshiisyo kala duwan oo isugu jira dhinacyada dhaqaalaha iyo milatariga. Waxaana uu ku ballan qaaday madaxweynaha Faransiisku in uu siinayo dalka Armeniya gantaalaha casriga ah ee ridada dheer ee lagu farsameeyo dalka Faransiiska, taasi oo uu Ruushku aad uga cadhooday.